بسم الله الرحمن الرحيم وحي نوس سعودي أخياري برنامج تيني تحاها كبر حسابة أونلاين غورك يقوبك ستوتشوكتو وبرنامج هنو تلقاني وحبرشاد الأيوث ومحاند يقوب في ديستان ريفيشان هان يوم محاند وحديقة شاهامبا بولي بول الكورد ليتك نوس سعودة ان برات واحد سكو سعودي يسان صدق ذا حبو حبو دبكو بادو وادك سانو بوينتس كوال موچين ايا حبو دان لابادنا وحل لو بدل ايا بول ربا لو بدل ايا وحكتانقولا تنوى محي waa rectangular oo kofert rectangular tanaba bowler maxaa loo bedelay rectangular baa loo bedelay insha Allah inta wad ka dagsi ma jacalay en si fiican ugu bogta en hada waxaan oranayna bowler maxaa leedahay en coordinates iyo rectangular coordinates labadaba bowler coordinates iyo rectangular coordinates ku labaduba isleegay deley oo maxay cartesian en bilig ku soo aragna in la sawiro y equal x square in la sawiro x square plus y square equal 4 in lagu sawiro en y equal 3x minus 4 ay soo arag imika islaagyadii maxaan dhahday en ay lahaayeen polar coordinates ka iyo rectangular coordinates ka been isku bedelayna seen xagga horeba ku soo dhiganay in isugu soo bedelay imika way isku bedelayna baad waxaad ila eegtaan en isleegida formkiiba kula qorayn imika waa covert polar equation to rectangular equation ka examkeena afra waxa hadana covert to rectangular rectangular bay u bedelayna oo waa maxay in rectangular uu qoronto maxay ku garan doona r equal 6 cos theta maxaad i xasuusnaanaysaa wariyadan duc qabaya x maxay noo leekay inta aad horta lay ku xasuusan horta maxaan doonaynaa imika waxaan doonaynaa polar rectangular bin fornaim ma hadayn rectangular rabno agas iyo way baan baahnay war agas tumay noo leekay r times cos theta way tumay noo leekay r times sin theta labada qodob baan headline ka soo dhigay labada qodob baa wariyade key points ku noqonay asharkeena in faahfaahsan sidoo kale hada waxaan oranay halkan waa r halkan waa c times cos theta waxaan ka qaban karnaa oo meesha inuu yaalo in halka arkanaaba ma jiro hadaynu dhinacan magaranaysaa ku bedelano een maxaan dhahdayay een tan dhinacan ku bedelano square root of x square plus y square een xagga ma muxuu inoo noqonay x steven xagga yanay noo imanayna then square garayna maxaan sameeyaa marka multiply both sides by r multiply both sides by r marka inuu r ku dhufano ayuu macna sameynayaa wariyade xagga r ku dhufto maxaa soo baxaya r square xaggan r ku dhufto waa 6 times ma idin muujiyaan r ku dhufanaya r times r baan qorayaa xaggan waxaan oranayaa 6 times cos theta times r baan qorayaa r r ku dhufto waa maxay r square 6 times cos theta r ku dhufto waa 6 r cos theta way halkan waxaad ogaysaa r square maxay noo leegtahay r square waxay leegtahay x square plus y square waxaan maxaan soo aragnay waxaan soo aragnay r ta kiri waxay leegtahay square root of x square plus y square balada dhinac way square gare r square waxay leegtahay xididku ma meesha ka baxaya marka r square waxay leegtahay maxay x square plus y square 6 kan horta halka ay noodig intaas maxay leegtahay r cos theta maxay leegtahay min x leegay dhinac x square plus y square equal x isleegtan miyana isleegayn algebraic equation miyana hayn isleegada aan maani isleeg maxaan nada algebraic ah waa polar waa rectangular equation weeyaan ama waxa noo soo bixi doono line bay noo soo bixi doono ama waxa noo soo bixi doono circle ama hyperbola ama parabola kulli diagramka waa culaa waqti badan bay nagu qaadanayaa ay noo soo bixi doono markii hadhow sawir halkaan waxaan kaga baxnay duca qabayaan xabadii koobaad halkaan waxaan kaga baxnay xabada labaad ila eega xabada koobaad qodobkeega ugu muhiimsan maxuu ahaa in dhinac kasta aan lagaga dhufto habad in bidii uu kaalay duc qabayaan r times cos 4 theta ayaan haysanaa moobta r times maxay r times sin theta equal 4 baan haysanaa r times sin theta equal 4 ariga inta kuma garanaya r times sin theta maxay lagta r times sin theta waxay la lagta maxay y baydana y equal 4 wallahi ma garanaysanaa y equal 4 taamaa habada sida hadaynu soo qaadano sida waxaynu haysanaa r equal 2 sin theta 2 sin theta
minus 4 cos theta ay maaysan soma si markaa inta samaysan haye la hadba iyo taagan kugu darna r sida waxa noo leeyahay r tkin hadaba waxa noo leeyahay la socodaan x square plus y square square ku jiraa r tkin noo leeyahay hadaan halka r ta ku bedelno inta ee xagana cidla ku dhacay markaa xagana waxba ka qaban karin garas haye la markaa si wixii maana u sameeyo multiply both sides by r multiply by r halkaan r ku dhufso waxay noo soo baxay r square een halka mala isfaham ku wuxuu ku yiri wanaagsan in r times r la hadlo xagana r baan ku dhufanaynaa markaa waa 2 sin theta minus 4 cos theta ayna noqonaysa r times r waa maxay r square r times 2 sin theta waa 2r sin theta ayaa meesha kasoo baxaya minus r times 4 cos theta waa 4r cos theta halkaa midan ka wada arki karaan ka wareedeen r square maxay noo lagtahay r square waxay noo lagtahay x square plus y square bay noo lagtahay haye 2 nu daayo oo r sin theta maxay lagtahay intaasina y bay lagtahay 2y bay noo soo baxay haye intana maxay lagtahay x bay lagtahay waxaa soo baxay 4x bay noo soo baxay ween u bedelan adoo isku soo wareejisa tan ay ku taalo dad seesa ka tagtaan it's okay kana warkeedu weyna ka dhigin maxay nagu dhiman hadaba wareedan xabada waxay nagu dhiman u dambaysa r equal sec sec theta nagu dhiman r equal sec theta nagu dhiman war maxay nu yeelnaa tuba ka horreeya cafuma r equal waxay leegtahay maxay 2 sec theta inuu lahaynaa r waxay inoo leegtahay 2 sec theta maxay nu yeelnaa horta bar waxaan samaynaynaa sagu muxuu yahay laba nigi trigonometriga dhiganay sagu wuxuu yahay waa rigoolka koska marka maxaan qoraa r waxay leegtahay 2 divided by sec theta muxuu leegyahay cos buu leegyahay oo sababta ku lekaaday waa kana eeg 2 sec theta waa 2 times sec theta muxuu leegyahay 1 divided by cos buu leegyahay deedna 2 times waa maxay waa 2 1 times cos waa maxay waa cos marka waa 2 divided by cos saas u dayna wiil hadaba waxa weeye maadaama aynu wixii doono inaan bedelno clear fraction fraction ka saarayna hadaba waxa qorsan hoose iyo 1 sida iyo size isku dhufo deedna maxaa la hadaa r times cos equal 1 times 2 waa 2 marka inta maxaa la qabtaa duca qabeyn inta halka maxaa la qabtaa duca qabeyn intaas inta soo maxay xinoo laakiin inta x bay noqday r cos theta waxay noo laagtahay maxay x1 ay xagal idin ku qoray r cos theta x bay noo laagtahay si fiican baad aragtaa maan jeclahay halka qaybin ma jeedee r cos theta waxay noo laagtahay x na equal to halkaan maxaan ku dhiganay sida isleegyadu iyaga oo boolara algebraic loogu bedelo deedna iyadoo boolara bayn u bedelay rectangular bayn iyadoo select iyo boolara bayn rectangular u bedelay insha allah waa in practice karayn bal mar sawirkuna inuu gaar ahaan u dhigno noqonayaa dee sawirku ma wada qaadi karnay mafiina sawirno kanoo kale waa sawir kanaa u dhimaa laakiin qaar bay noo dhaadheeraanaya qaar baa u baahan inaan formku u qorno barabolah iyo formkii dee kolbaka uu noqonayo ellipsiska uu noqonayo insha allah intaas in baraktiis ku soo sameyn leeliska horan ka soo shaqeeya markay doon sax ashkeen isticmaasho qaarkii hadii cusubiin kale imada ma soo dhigna ashka wala wada garanay qaabka loo isticmaalo youtube ku baad gali youtube ku maxamed maad isfahamka qoto wad ka heleysa subscribe si jalas gaar ku dhufo si dee casharkii magaranaysa cashar kasta oo la duubo ku soo galo insha allah khayr baan idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh